hormuudka kuuliyadda maaraynta shaqaalaha iyo hogaaminta ee jaamacadda Almaas ayaa habeennimadkii xalay ahaa munaasibad casho sharaf ah ku maamuusay oo qaar ka mid ah ardaydii sanadadii kala dambeysay wax ka bartay kuuliyadda maaraynta shaqaalaha iyo hogaaminta ee jaamacadda Almaas iyo qaar ka mid ah ardayda haatan wax ka bartay kuuliyaddaasi. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd isku xidhka ardayda kuuliyadda. Munaasibaddaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka sarsare ee jaamacadda Almaas, ardayda haatan wax ka bartay jaamacadda Almaas, iyo ardaydii hore ugu qalinjabisay jaamacadda Almaas, gaar ahaana kuuliyadda maareynta shaqaalaha iyo hogaaminta ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn munaasibaddaasi waxaa iba faray hormuudka kuuliyadda Human Resource Management and Leadership Maxamed Cali Warsame, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay kulankan uu soo agaasimay. Waxaan xafladan u sameeyey laba arrimood. Number one, dadkii graduate gareeyey ma halkiiba xidhiirkoodu ku go'ay, mise weli way sii socdaa, miyay weli isla haystaan, mise nin walba ama qof walba ama inan walba waxaa dhibtay dunidii iyo halkiiba ka go'aansaday. Ta kale aan iminka u sameeyey labaad, waxaan doonayaa dhaqankeenu inuu sii socdo. That's why aan uga casumay siniyarada iminka ku jira, sekondyarada iyo freshkiiba, cid bay nagala joogta. Marka waxay u baahan tahay inay arkaan war dadkii graduate gareeyey sidaybay u egyihiin, fieldkayganu field wanaagsan ma yahay. Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay ardaydii hore wax uga baratay kuuliyadda iyo ardayda haatan dhigata, waxaanay ugu mahad celiyeen hormuudka kuuliyaddooda kulankan uu sameeyey. Talabaad, waxaan doonayaa aad inaan ugu mahadnaqo Maxamed Cali Warsame, dhinkaygii HR-ka oo isagu geliyey kuliyaddan awoodda ugu badan ee maanta aynu arkayno midhaheedii. Laba fasalna ay ka baxeen, saddex kalena ay iminka kusoo daba jiraan. Anoo waxaan ku hadlayaa magaca hawlaha. Horta hablahana idin hadlaya, waxaad oran lahaydeen oo dhammaan halkaa ka sheegay caawa. Waxay ii soo gudbiyeen maanta gidadhagta igu soo sheegay, macalinkayga aad nooga gaadhsiiyeen mahadnaq aad u ballaadhan, siduu noo soo xasuustay allah kusoo xasuusto. Salaamaya maamulka jaamacadda iyo dhiinka sida quruxda badan ardayda iskugu keen keenay iyo macalimiinta quruxda badan. Waxaana sidoo kale leeyahay awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay. Marka ardaydii naga horreysay haddii maanta saas baalkii si qurux badan ay dee noo soo dhaweeyaan, de anaguna markayga kuwa naga dambeeya baanu soo dhawey doonaa. Macalimiintii ma kala soconay weli, waxaan macalin Maxamed Cali oo dhinkeeniya abaalkiisa aan lasoo koobi karin oo inantii naga horreysay halkan dee wixii aan odhan lahaabay way sii tiriba. Macalin Ilaahay abaalkaaga jannada ka dhigi, geligiina oo dhan dee yaan odhan Maxamed Cali oo keliye. Intii macalin waxna soo bartay, inta qof ee maalin meel wax kuu tilmaamay, abaal weyn buu kugu leeyahay. Dhinkeena qaaligara Maxamed Cali Warsame oo mudan abaal aad iyo aad u weyn. Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iminka wax ka dhigta jaamacadda iyo macalimiin hore. Dalka iminka inaad u fiirsateen mooyaane, meel kasta waxaa ku qoran shaqo, job fair, wasaaradda shaqada. Halkan marka mashaariicdii awal hore dhismaha iyo loo dhaqaaqi jiray ee organisationada iyo guryaha in wax laga soo qorqoro iyo data collection baan ahay iyo way isa soo wada xidheen kulli. Maxaa loo soo noqday? Human resources. Inta human resourceska marka qalinkiisa iyo buuggiisa qaadatay, waa maalintii ay ka faa'iidaysan lahayd ee iyaga marketkoodu uu noqon lahaa maxay? Tee xagga sare. Kuliyadda markaan bilaabaynay, waxa ray ahaan aanu keenay marketing, waxa kaloon ray ahaan keenay in procurement and logistics la bilaabi karo iyo HR bay ahayd. Marka HR-ku wuxuu noqday kuliyaddii guuleysatay markaan u eegno marketingkii iyo department-kii kale aynu ku fikiraynay. Dardaarinka koowaad waxa weeyaan, arday haddaad rabtaa inaad guuleysataan, waa guusheeda waxa aasaas u noqonaya, saldhigna u noqon kara inaad Ilaahay ka cabsato. Qodobka labaad aan idin farayana waxa weeyaan waa adkaysiga, resilience-ka, iyo waxa la yidhaahdo sabirka afka carabiga marka aynu ku sheegno. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Almaas, Xuseen Cabdillaahi Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey doorka ay leedahay isku xidhka ardayda. Bini-aadanku wuxuu qof waliba qofka kale
kaga wanaagsanaada ama uu kaga fiicnaada waa xiriirka uu la leeyahay bini'aadamka intiisa kale. Jaamacadku waa mareeg xilli ka mid a noloshaada aada soo martay, sidii dugsiga dhexe ama ka sare markaad soo maraysay ardaydii xilligaa kula dhiganaysay ay saameyn kuugu leeyihiin markastoo qalbigaaga uu ku soo dhaco ama aada la kulanto ayay jaamacadkuna la mid yihiin. Muddadii aada joogteen arday kala duwan, gobollo kala duwan, iskuullo kala duwan, environment kala duwan kusoo ka soo baxay ayaad iskugu timaadeen, jaamacaddaad isku barateen, walaal ku ahaydeen. Maantana waxaa loo baahan yahay markaa wejiga labaad ee nololeed aada u gudubteen isku xidhnaantiinnu tii hore tu haddana ka duwan inay abuuranto. Department-ka Human Resource Management and Leadership oo maanta ay nagala fadhiyaan laba dufcadood oo horey uga qalin jabiyey, soo masaxni maxamed, laba dufcadood oo horey uga qalin jabiyey iyo saddex dufcadood oo imanka idin soo daba socda fresh ilaa senior istaba yaalla. Aftirsiin ahaan marka koowaad sumadii jaamacadda Armas baad guud ahaan wada sidataan, haddana marka laga yimaado idinkaa gaar aftirsiin gaara haddana isku siisita oo human resource officers ama graduates xilliyo kala duwan qalinjabiye noqonaya. Talada koowaad aan bixinaya waxaa weeye ha timaado mareeg idinka dhexaysa oo aad ku xidhiidhaan, ama ha noqdo database aada abuurtaan, ama ha noqdo tiknolojiyadda qaybaheeda kala duwan ee maanta adduunka laga isticmaalo mid ka mid ah ta ugu wanaagsan kay doontaba ha noqoto.